سورة قلنمادا اها ان ديرير كفول كفول يدح مرتو سومالي لان يو سوماليا ايا ايسا صوتا رايسا وحانا لبادا دين عدبكا كسي شدايا اماتين كان رئيس الوسارة ها ودن كا ايتوبيا يا ابي احمد يو سيدو اوكالي ديجيسا ودن كا مصر او يساقونا كسو وچهان مقالة دا مقدشو مصر يو ايتوبيا او اي حرقوف عولاديات كده حيسو ايا وقت كان حادر كا اكو هردما ايا ديقا مدا سوماليدا سومالي لان ايا لسحي حتي دفاع دين عامل لتريقا اه دي سأبابا هالكا اي مقدشة لسحي حتي ودن كا مصر هذا ويا كوكا عصر هنا يا هدي دير يا علاد دحمر تو سومالي لان يا سومالي يا او اي كالتاجير يا لبضا وطن محاسي لو غبا هي شعب كشمورية دا سومالي لان ظروفها دبلوماسية ديد يا طوفان دا سياسة ديد دي وقت كان حاضر كاكودا هلقا كتشرو وربحين تي ننها اي نكوفا لقينا ناقض بداسي صورة قال لماذا ان علادي كدحقا رحضو مركا لي سومالي لان يا سومالي يا او اي تاجير يا ودمششي لبضا دينعبا ayaa kor u sii kacaysa kadib markii la ogaaday toddobaadada soo socda oo ay ku soo kala wajahan yihiin wafdiyo kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo Muqdisho wafdiga dhinaca Soomaaliland imanaayo oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu raadka ku haya heshiiskii ay dhawaan wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo xiisad ballaaran ka dhaliyay geeska dhinaca Soomaaliya ayaa waxa ku soo wajahan Cabdi Fataax Al-Sisi oo ah madaxweynaha waddanka Masar ila wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo oo kale dhigiisa Masar ay kala saxeexan doonaan heshiis dhinaca iskaashiga militariga ah halka ay Soomaaliland iyo Itoobiyaana hore u kala saxeexdeen waxana ay wadaan qorshayaal ay Addis Ababa iyo Hargeysa ku horumarinayaan damcooda iyo sidoo oo kale hadafka ay leeyihiin isugu dhafayaan ciidamadooda militariga si ay ugu difaacaan aragtidooda iyo sidoo oo kale talaabooyinka diblomaasiyadeed ee waqtigan xaadirka ah ku soo wajahan waana sababaha sii xoojinaya in ay faraha isa saaraan dhinacyadu maadaama oo waqtigan xaadirka ah lagu kala guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dhinaca caalamka oo ay Soomaaliya rajo la'aan ka taagan tahay Masar oo markii horeba ujeedkeedu uu ahaa sidii ay Itoobiya dirir ula geli lahayd sida oo kalena ay u dhaxaysay xurguf colaadeed iyo Itoobiya oo Soomaaliland heshiis la gashay ayaana xiisada tan dabka ku sii shidaya maadaama oo ay Soomaaliland iyo Soomaaliyana ku muransan yihiin madax bannaanida 2014 oo kasoo wareegay markii heshiiska taariikhiga ah ay Addis Ababa ku wada galeen Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Soomaaliya waxa ay isticmaalaysay awood kasta oo ay heshiiskaasi ku joojin karayso waxana haatan uu Itaalkeedu ku soo ururay inay diyaaradaha hawada Soomaaliland maraya ka celiso taasi oo ah awood kama dambaysa oo ay isticmaalaysay xukuumadda magaalada Muqdisho oo arkaysan inay wax rajo iyo sidoo kale yididila dhalinay hase yeeshee waxa ay ku raali gelinaysaa shacabka aaminsan inay magaalada Hargeysa ka arimiso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Masar Cabdi Fataax Al-Sisi oo hore uga faagtay arrimaha Soomaalida inuu soo dhexgalo ayaa markan ku soo wajahan magaalada Addis Ababa iyadoo ujeedooyinka ugu imanayona ay ila wareediyadu sheegayaan inay koow ka tahay fariisin military inuu ka helo dalka Soomaaliya hase yeeshee Itoobiya iyo Soomaaliland ayaanay marnaba ka gacan sarreyn karin Masar iyo Soomaaliya oo isgarabsanaya marka loo eego caqabadaha horyaalla lambar 1 waxa ka ah Soomaaliya oo aan ka arimin guud ahaan ba Soomaaliland sidoo oo kalena wax saameyn ah ku lahayn marka laga reebo galaan gal siyaasadeed iyo sidoo oo kale sirdoon u dhex jooga ciidamada militariga ah ee waddanka Itoobiya ayaa laba ka ah oo ku daadsan guud ahaanba gobolada waddanka Soomaaliya iyaga oo nabad ilaalin u jooga waana sababaha aanay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah u sameyn karin Soomaaliya dawladda Itoobiya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana markan waxa la gudboonay inay si gaar ah ugu soo jeestaan difaaca qaranimadooda iyo madaxbannaanidooda iyagoo iska dhigaya wax kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin ama si keenaya kala fogaan siyaasadeed si ay u gaadho Soomaaliland hadafkii ay u soo xusul duubaysay 73 sanadood ee ugu dambeeyay oo ay si gaar ah u hortaagan tahay Soomaaliya